ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeelle ayaa sameeyay howlgalkan oo ahaa mid laga sameeyay deegaanada Xaaj Cali, Cadowuul iyo Bashaqle oo ah deegaano ku teedsan degmooyinka xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada afaraad qaybta 72aad Colonel Sanay Cabdulla Gaab, saraakiil ka tirsan ciidanka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulada degmooyinka howlgalkan laga sameeyay ayaa hoggaaminaya si meesha looga saaro jidgooyooyinka lacagaha sharci darrada ah looga qaado gaadiidka u kala gudba degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay sheegeen saraakiisha inay la socon doonaan xaaladda goobaha laga qaaday isbaarooyinka si aan mar kale dib loo soo dhigin, isla markaana ay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan sida uu sheegay gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Warshiq. Maanta iyo shalay daraad waxaan ku jirnay howlgal lagu nadiifinayo saddexda degmo oo gobolka Shabeellaha Dhexe oo xeebta ku taalo. Sidaad ogtihiin deegaankan, deegaanadan waxaa ku badatay wax badan tuugo iyo maxuu ahaay niman jidka kusoo boodo. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waxau ahaay howlgal wada jira oo degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo militariga iyo booliiska Hirshabeellaba ay maxuu ahaay ka wada qayb galeen. Marka alxamdulillah si nabad ah noogu soo dhammaaday. Maanta waxaan joognaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe si nabad ah noogu soo gabagabobay. Waa mahadsantihiin gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wafdigan hoggaaminayo oo isbaarqaadida iyo saraakiisha militariga iyo booliiska. Axmed Mayre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay inaan la aqbali karin in lacago aan sharci ahayn lagu qaado gobolka Shabeellaha Dhexe. Saddex maalmood ay maanta maarata ugu dambeyso waxaan ku jirnay wadooyinkan, wadadan xeebta, degmooyinkan saddexda degmo xeebta ku yaallo, annaga iyo saraakiisha militariga iyo booliiskaba, taliyaha guutada afaraad iyo taliyaha state-ka booliiska Soomaaliyeed, booliiska Hirshabeelle, dhammaan waxaan markaa hawsha ku saabsaneed iyo socodkeenu ku saabsanay iyo gudoomiyaasha degmooyinka saddexda degmo Warshiq iyo Raagaceelle iyo Cadale, waxau socodkeenu ku saabsanay maalmahan inay wadada ay maaragtay isbaarooyin ku soo bateen ama maaragtay niman habeenkii dadka dhibaatayahay safarka, sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inaan waxyaabahaas wadada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen hore Cadale, maantana waxaan marahoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambeysaan maaragtay soo gebagabeynay. Marka alxamdulilah Ilaahay mahadiis waaye, waxaan rajaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyahay dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto, shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatay hayo, dadkii kalenta sida kalen dhibaato ay u hayso, abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka u maaragtay iska yaraaday, dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa hayo. Maadaama mujtamaci dhibaatadaas ay hayso, annaga meelihii dowladda iyo maamulku joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay gudoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay militariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, inay sidaas isaga xil saaraan, hawshaasna ay u adkeeyaan. Wixii ayaga ka batan hadduu Ilaahay yiraahdo kaalmo ayay u helayaan oo annaga garbahooda taagan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaatay ahay dadka inay gacan adag ay ku qabtaan. Dadkuna qof kastana waxaan u sheegaynaa in hadhowt haddii qofku ay dhibaato meesha inta u sameeyo, ciidamada inta howlgal sameeyaan, howlgalkii ay qof wax ku gaaraan, qofaa dhibaato layga gaarsiiyey ama qofaa meeshaas laygaga dilay, qofkii dhihi doono qof waliba inuu cunugeeda uu ku cesho wadada, cunugeedana uu gacanta ka qabsado. Hadda uu gacanta ka qabsan waayo, maamulka degmooyinka iyo ciidamadaba inay howlgal sameeyaan meeshii dhibaato loogu geysto shicibka wadada maraayo ayay maaragtay amar u qabaan. Cid allaale ciddii uga hortimaado oo meeshaas ay maaragtay dhibaatadaas ay dhibaato kala kulmaan, annaga waxaan diyaar unahay inaan gacan adag ku qabanno. Gacantaas adagna ciddii ay maaragtay dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay ama tuugada meesha soo galay, cidday wax ku gaaraan hadhowto qofaa meeshaas nolo kaga dilay iyo saanay ahayd iyo intay ahayd looma baahan. Qof waliba qofka ay dhashay ama cunugeeda way taqaanaa gacanta ka qabsato. Hadduu ka tirsan yahay meel oo
qof ciidan ka tirsan yahay ciidanka oo ka tirsan yahay inay talaab ka qaadaan hadoo maamul hoos galana maamulku inuu talaab ka qaado hadoo qof iska socdo wixiisa ushiisa garab ku saaranta haday taana inuu maamulka oo iyo maartay ciidamada amaanka ay qayb ay gacan goyn ka geystaan rabnaa qof allaale qofkii lagu soo qabtana waxaan rabnaa inay sharciga lala tiigsado si ay dhibaatadaas oo dambe aysan u soo naqan shicibka lagu dhibaataynayo oo safraayo oo habeen iyo maalin wadada loo taagan yahay waxa waaye waa wax dhibaato aad iyo aad u badan qofku waa qof maskiina waa qof musaafira waa safar waa qof u baahan asiga in loo kaalmeeyo in la dhibo uma baahno qof qariibaho asigaba dhibaataysan in jidka loo sii istaagay la yidhaahdo haddana wax baan ka rabnaa oo asigii la dhaco oo dhibaato loo geysto waa dhibaato aan loo dulqaadan karin mana aqbali karno maamulka degmooyinka saddexda degmo xeebtan la teedo maamuladooda iyo ciidamada militarigana waxaan ka rajaynayaa arrinkaas inay gacan adag ku qabtaan si adagna ay u hor yimaadeen waa dadka waxa dhac dadka waxa jidka joogsaaya dadka u istaagaysiin waa dadkii idinkiida dhalay ama kuwa idinkiida la dhashay oo wadada maraya oo masaafuro dhibaataysan oo masaakiina ma ahin maanta inaad jidka inta loo istaago oo lagu dhibaateeyo ayagoo safaro dhibaato haysato oo habeen iyo maalmo socda haddana jidka in lagu dhibaateeyo waa arrin aad iyo aad u foolxun marka waxaan aad iyo aad u rajaynaa saraakiisha iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkaba inay gacan adag ku qabtaan wixii ayaga ka awood batana maamulka oo dhan ilaa state oo dhan diyaar u yihiin haduu la yiraahdo inay shaqo adag u qabtaan cabdiraxmaan cali diriye cabdiraxaamideeye star tv magaalada jowhar hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.